guddiga qabanqaabada aaska qaran ee allah u naxariistay wasiirkii hore arrimaha dastuurka cabdiraxmaan xoos jibriil ayaa ka warbixiyey kulamo ay yeesheen oo ay uga arrinsanayeen diyaargarowga keenidda marxuum cabdiraxmaan xoosh iyo aaska loogu samaynayo magaalada muqdisho. wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya axmed ciise cabad oo ka warbixiyey kulamada ay yeesheen guddiga uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ayaa sheegay in si wanaagsan ay u diyaariyeen aaska qaran ee loo samaynayo wasiir cabdiraxmaan xoosh jibriil. waxaanu joognaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda aan ku soo gabagabaynay shir guddiga qabanqaabada aaska allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha dastuurka ee soomaaliya cabdiraxmaan xoosh, shirkaas oo guddigaas oo guddoomiye ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo intii aanu maqalay geeridii naxdinta lahayd ee wasiirka guddigu uu fadhiyey oo shaqaynayay, guddiga oo ka kooban wasiiro badan iyo maxaa la yihahdaa mas-uuliyiin kaleeto, waxaa looga hadlay diyaargarowga wasiirka meydkiisa oo xamar la keenayo, oo dabeedna insha allah halkan lagu aasayo aas qaran loo samayn doono. madaxdu waxay amreen isla markii ay maqleen geerida wasiirkaba in guddigaani uu kulmo. guddigii marka hawshiisii ayuu wataa, hawshii si fiican bay u socotaa. ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddoominaya. insha allah waxaan rajeynaynaa in wasiirka oo ku dhintay dubay meydkiisa magaalada muqdisho la keeno, aas qaran loo sameeyo. hawshii u diyaargarowgana aada ayay u socotaa, waana dhammaystiran tahay dhan kasta. hawshu waa ka dhammaystiran tahay. ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa shalay magacaabay guddiga qabanqaabada aaska qaran ee marxuum cabdiraxmaan xoosh, kuwaas oo ka kooban ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed qadar, wasiirada arrimaha dibadda, amniga gudaha, waxbarashada, warfaafinta, kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka.